الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض عدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. صدق الله العظيم. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: يا رسول الله ما النجاة؟ قال صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابك على خطيئتك. وبعد إخواني maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuceena uu ku saabsan yahay waa maxay badbaado, waa maxay inaad badbaadno ama magan galno sideen ku helaynaa maalinta qiyaamaha. maalinta qiyaamaha waa maalin weyn, ahwaasheeda iyo hawlaheeduna ay culus yihiin. in badanna ay nooga warrameen culummadu uu nooga warramay ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka kariimka, nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaamna in badan oo ka mid a axaadiistii laga soo wariyey ay tilmaamayaan maalintan shidadeeda iyo culayska leedahay. saxaabigan la yidhaahdo cuqba binu caamir wuxuu ka wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam su-aal u weydiiyey oo ahaa: yaa rasuul allah man najaa? rasuulka ilaahayow sideen ku badbaadaynaa? waa maxay badbaadadu? nabigeena maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga jawaabay 3 qodob inay badbaadadu tahay. badbaadadu 3 qodob bay kusoo aroorsamaysaa. qodobka koowaad nabigu wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee: amsik calayka lisaanak. carabkaaga hayso, carabkaaga hayso. carabku waa midka lagu galo akbarul kabaa'ir, dembiyada dembiga ugu weyn oo ah ashirku billah. carabkaa lagu galaa. qalbigu haba xukmiyo, laakiin carabku wuxuu keenayaa seefta kuu keenaysa inaad badbaado iyo najaah, ama seefta kuu keenaysa inaad khasaarto iyo khasaarada, labadaba way tahay. marka carabkaaga hayso oo control waxa aad ku hadlaysana ka fiirso. xanta iska daa, been abuurka iska daa, beenta iska daa, ummad aad caayaysana iska daa. waa qodobka koowaad. qodobka labaadna wuxuuna leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam oo isla xadiiska gudihiisa: waliyascaka baytuk. gurigaaga ha ku deeqo, gurigaaga ha ku deeqo. nabadgeli dadka kaleeto, dadka kale xoolahooda u nabadgeli, dadka kale guryahooda u nabadgeli. dariskaaga ha kaa nabadgalaan, gurigaaga, deegaankaaga, meesha aad degan tahay, makaankaagaas ha ku deeqo. qodobkan kale oo ku jira xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yahay: wabki calaa khadi'atuka. gafkaagana ha kula weynaado oo ka ooy markaad gafto oo ilaahi subxaanahu wa tacaala wax uu kaga xarimay aad ku dhacdo ama khalad aad gasho, waa inaad ilaahi subxaanahu wa tacaala aad u oysaa ood ka laabataa. ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu sifaynayey kuwa mu'miniinta ah ee wanaagsan, aayaddiisa qur-aanka kariimka ee ku jirta suuratu aali cimraan waxa uu nagu leeyahay: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. waa kuwa marka ay sameeyaan faaxisho sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan oo dunuub la imaadaan, dakarullah, allay xasuustaan mu'miniintu, fastakfiruu lidunuubihim. dembigoodana ilaahay bay waxay ka weydiiyaan, dembi dhaaf ka weydiiyaan. waman yakfiru dunuuba, kumee dhaafa dembiyada. waman yakfiru dunuuba, dembiga yaa dhaafa ila allah, alla mooyaane cid kaleo dembiga dhaafta ma jirto. walam yusiruu, kumana nagaadaan calaa maa facaluu, waxa ay samaynayaan oo dembiga ahna kuma nagaadaan. wahum yaclamuuna, marka ay ogaadaan kadib kuma nagaadaan. wabki calaa khadi'atuka, inaad gafkaaga ood u oyso oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u noqoto markii uu gaf kaa dhaco, ood ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisato. ilaahay muxuu yihi kuwaas abaalkoodaan ka dhigaynaa: ulaa'ika jazaauhum, kuwaas jazahooda ama abaalkooda waxaan ka dhigaynaa makfiratun min rabbihim, dembi dhaaf rabbigooda ah ayaan waxaan oga dhigaynaa, abaal baan oga dhigaynaa ayuu yihi ilaahay subxaanahu wa tacaala. iyo wajannaatun, jannooyin baan abaal oga dhigaynaa, tajrii ay dureersanayso min taxtiha alanhaaru, jannooyin ay hoostooda webiyo ay dureersanayso, khaalidiina fiiha, halkaas jannada ahna way ku waarayaan. wa nicma ajru lcaamiliin. nimcadaasna cid waliba oo ajar shaqaysata, cid waliba oo intay dunida joogto ajar shaqaysato oo sifooyinkaas laga helo ayaa ajarkaas leh oo nimcadooda ay tahay.
marka ka waran walaal kam imisa maalintii imisaad adigu shaqaysataa ajar aad shaqaysataa aan wax wanaagsan aad la imaataa imisaad gafafkaaga ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga laabataa ood oysaa oo ilaahay dambi dhaaf aa weydiisataa mise dadka kale taa ka sheekeynaa siyaasi hebel baa tuug noqday wadaad hebel baa bidcoolo noqday sheekh hebel baa waxaa sameeyey siyaasi hebel baa saan yeelay islaan hebel way wareegtay inay hebel saan buu sameeyey hebel baa kan ka dhacay maanta dhan gafafka dadka kaleeta ayaan tirinaynaa keena war ma ugu haynaa bal iska badaaya kuwa nool inaan wax ka sheegnoon xamane kuwii dhintay baan wax ka sheegnaayo dadkii dhintay ayaa maalin kasta waxaan idhahnaa dawlad heblaaya markay dalkii haysatay saa bay yeeli jirtay wadaad hebelna markuu talin jiray saanuu yeeli jiray ilaahi subxaanahu wa tacaalana wuxuuna leeyahay tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat kuwaas waxay ahaayeen dadkii hore waxa ay kasbadeen leeyihiin walakum maktasabtum adinkuna waxa aad kasbataan ayaad leedihiin cid kaleeta teedaha xisaabinin xaasabuu qabla an tuxaasibuu adinku isxisaabsi intaana la xisaabin cidina wax lagaama weydiinaya maalinta qiyaamaha badbaadi ciddii doonaysa ha qaadato xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam amsik calayka lisaanak war carabkaaga hayso oo walayascaka baytuk gurigaaga ha ku deeqo oo wabki calaa khadiicatuka gafkaaga la ooy oo gafkaaga ha kula weynaado 7 qof oo harsan doonta maalinta hoos uusan jirin ilaa hooska carshiga ilaahi subxaanahu wa tacaala maahan maalinta qiyaama waxaa ku jiray رجل من ذكر الله ففاضت عيناه نين إلهي حسوستي ومركاسنا إنه سؤال المين وإلهي درتي سوء كاس وحو كجرا قف دك هرسان دونا ما أنت قيامة هوس كلام تؤذي جرين مرك إخواني عزاء وحن قدر دار ميا أو برارو جنتي ده كوسو جبين يا عن حسوسنا ومركزته إن الحديث كان النبي صلى الله عليه وسلم بدبالك عليه سيدي سوء رقم قلينه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.